kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka Soomaaliya qodobada barnaamijka aan idin kugu hayo isla markaana aad ugu bogan doontaan daqadaha inagu soo aadan waxa kamid ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo fashilkii ugu cuslaa laga hala galay iyo xog cusub oo laga helay sababta awooddooda hoos u dhigtay kadib dalabkoodii ahaa in doorashada la joojiyo ee socon wayay saddex kamid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo weerar dhanka ah isku qaaday iyo midmidu ka soo dhashay baxay dowlad goboleedyada madaxweynaha Puntland oo markii ugu horeysay shaaciyay in doorashada iyo dowladnimada halis ay ku yihiin midowga musharaxiinta mucaaradka xilli dani iyo mucaaradka Villa Soomaaliya si weyn u kala fogaadeen dowladda Soomaaliya oo tallaabo culus ka qaaday dhalinyaro weerar gacan ka hadal ah ka dhex sameeyay diyaaradda Turkish Airlines oo hawada ku jirtay qodobadaas iyo kuwa kale oo intaas ka faahfaahsanayaan daawadayaal barnaamijkii idin kugu hayaa fadlan haddii aad inagu cusub tahay subscribe tanaga 11 gambaleel kana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinno waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad ula socotaan aynu ku bilowno wararkeena isku daygii ay mucaaradka Soomaaliya ku doonayeen in lagu hakiyo doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi ah u fashilmay ka gadaal markii la soo saaray xubno ka tirsan golaha shacabka dalabkoodana meesha uu ka baxay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa horaantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriira boob xoogan oo lagu sameeyay kuraasi ugu horeysay ee doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka 12aad balse dalabkooda ayaa waxaa si wadajir ah u diiday ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo madaxda maamul goboleedyada iyadoo ra'iisul wasaare roble uu amray in la sii wado doorashada lana dirdirgeliyo kuraasi afar ka mid ah gobollada waqooyi xildhibaanada ka imaanaya ee shalay lagu doortay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka ayaa hadalkii ra'iisul wasaare roble u bedeshay ficil waxaana si rasmi ah u xaqiijisay in uu fashilmay isku daygii mucaaradka ee ahayd in doorashooyinka la hakiyo maamulka Jubbaland oo toddobaadkii tagay soo saaray liiska 14 kursi oo ay qabanayaan doorashadiisa ayaa sidoo kale la filayaa in ay ku dhaqaaqaan maalmaha soo socda qabashada doorashada xildhibaanada ugu horeeya ee ka imaanaya dhanka Jubbaland waa xubnaha ugu horeeya ee aqalka hoose ee ka tirsan Jubbaland lagu soo dooranayo mucaaradka Soomaaliya waa xilligan isugu darsamay laba arrin oo qorshahoodu fashiliyay kuwaasi oo kale ah awoodda siyaasad la'aaneed mucaaradka Soomaaliya ma haystaan wax awood siyaasadeed ah oo ay ku gurgurtamaan marka laga reebo hadal iyo qoraal ay soo saaraan taasina waxay ka dhigtay in warkoodu uusan meel ka soo qaad lahayn si jeesjees ahna looga gudbo iyadoo ra'iisul wasaare roble iyo madaxda maamul goboleedyada go'aanadooda uu goonida ah ay ku dhaqayaan doorashooyinka waxaa markii hore garab siyaasadeed u ahaa xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ay ku tashanayeen in doorashooyinka ay dhankooda ku garab siin doonaan balse hadda waxay u muuqdaan labadaasi madaxweyne kuba ka baxay garabka xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka islamarkaana la qaatay ra'iisul wasaare roble dejinta doorashada arrinta labaad waxay tahay isbahaysiga waxaa isku bahaysay doorashada madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare roble beesha caalamka madaxda maamul goboleedyada guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxaana dhammaan dhinacyadan ay isku raaceen in la dedejiyo doorashada taasina waxaa hoose u dhigtay awooddii xubnaha mucaaradka ay u yeelan karaan inay qalqalgeliyaan doorashada ama in hadalladooda la dhageysto oo doorashada la joojiyo xubnahan aan kor ku soo sheegnay waxay wada go'aamiyeen in la dardargeliyo doorashada si dalka looga badbaadiyo xaalada hubanti la'aan ee xilligan uu ku jiro madaxda maamul goboleedyada faa'iido ayaa ugu jirta qaabka doorashada ee u socoto maadaama ay soo saaranayaan xubnaha ay doonayaan madaxweyne farmaajo dhinkiisa wuxuu aaminsan yahay in hanaanka doorasho uu yahay midka xildhibaanada ugu badan uu ku eegi karo mudane maxamed cabdillaahi farmaajo wuxuu dhankiisa ka fogaanaya wax walba oo caqabad keeni kara ama madaxda maamul goboleedyada ku dhalin kara doorashooyinka inay joojiyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleedna waxay ku dhaqmayaan arrimaha ku aadan rabitaanka madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne farmaajo waxaana taasi ay keentay in isbahaysiga xubnahani uu meesha ka saaro dalabkii xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo dalabyada ka imaanaya ee ay ku doonayaan in dib loogu laabto ama la joojiyo hanaanka doorashada ee xilligan dalka ka socda barnaamijka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan qabihii hore ayaan ku gudi jirnay markana aan fiiriyo wararkeena kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta garan ayaa ka jawaabay ismaan dhaaf uu dhaliyay hadal ku jiray khudbadii uu baydhabo ka jeediyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ahayd mid uu ku daray hadal ku jiray khudbadiisa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor
أحمد قرقر أو كهلي حالة الدورشة إيه بو قهري إيه بوب كأها أيا وحا هذا الذي سي كمدها دورشة و بلو أنك هدان هرير قلمدك إيه كونفر قلباد وان بلوني مدحوين ساحبك سعيد عبدالله الدين أيا فريا عاوة وحوغا أيو لو نقدم بي لكن هدا أيا كسوغينا إن أو آد رنكي سكاقاتو آدي بدنيد إنك أيا قادرني بقل كيباسي ديتن إنت هارتي أيا لو باهي أي نوقاتو أيو يرمرو هذي أحمد عبد الكاري هذا الكن وحا كفا إذي سي سعيد عبدالله الدين أو هذا الجواب كتشي دي مناسبات دا لوغو دبال دغيس دحسن وقور دي كسوري غتي مركي حلك مدحين اللو دورتي لفتا قران وحاوو كويري هذا الكيسة سعيد عبدالله الدين دور شدو وارن آن نع لوغو وريي كرين مدحين قورقور هدي ويري قالت كا سديتن بقول كيب انaga ايا قادرني قالت كا انتا كرمن ايجا ايا اسكا قادن دونا انaga وحوناكسن ايان دبردي دونا ايو كويري دنكيسة قد بديسة مدحيناها كونفر قلبيد عبد العزيز لفتا قرين ايا كا آموسين وير كهوسي ويسكو قادين سعيد عبد الله الدني اي مدحيناها دولت قبلاتك قلمودك احمد عبد الكاري قورقور وحانا دنكي سمرو قدبت شايدين اي ويري مدحينا قورقور انaga دنبي قلني ما اوران دني واقل دمي انaga حمان آن سميني ما اهن اي داتكي وير كحنحون اخريني اي ايا سديتن بقول كيبا انaga حمان تنوشيغي ايو هذا الكيسي كويري عبد العزيز لفتا قرين لفت قرين دني اي مدحينا قورقور ايا مناسبة دلوغو حسي سدح سنو قردي كسوري قتي مركي مدحينا لو دورتي لفت قرين وحي سوو ايرن قد بدوهو دي سي قونيا ايادا او ياما ايقو او رمان تود كهل لياري ماه دورو شوينكا هبا عسانان تحليغن كجرتا ايا سيدو كالي لالي اي ماه كسو لابتي برامش كه ورركي وقدن بي سومالي دي عالم كه ايا داواني سان قبيه دحيه ايان كو قد شرناي مركنا إن مدحيناها دولت قبلايد كبنت اللان سعيد عبدالله الدين وقدبت كتشي دي مناسبة لغو ماموسي سدح سنو قوردي كسوري غتي دورشة دي عبد العزيز لفتا قرين لغو ناقبتي مقالة بايدا بايا كهاللي حالة الدلكا ياريمه الدورشوينكا سعيد عبدالله الدين ايا قدبت دي ساقيب كم إذا سوين وقوير ريح منها قولها ميدوغ مشارحين تمعارتك وحان وكو إذي يني دونيان إن مركلة ديب لوغو لابتو عرته أرنكاسي أو كتل مامي إيتهاي مت قطره واسيدو هذا الكوديجي سيدو كالوحيو كديجي أبابل كإيهاتن وذان معارد كأيكو آدن اسمها قولها سراء دالكا إساقو أونا الشيغي إن أي كلي إن أي دا إن أي كلي يهين دانو أغارة دانكا كالوحاو كهاللي نظام كفدرال كإيسان ديه دنبكاهنا قادي دالكا إساقو أونا شاعة كديجي إن لو بهان يهي إن لسيحو جيو بلسمار ربا إيسان صورة قل أهين إن ديب لوغو لابتو بربر دالكان أو كسو دالي وحاونا كتل ماما يحمناها ميدوغ مشارحين تمعارتو كوبادة ناشي شايوة ديغية دمع كالاتانا كالا قلها أي ديسيان إيو سيدو كالا قرشياشي دوريان دوريشوين كحل إغنين يكو جهان قبي دنبايان كسي سيقينا قدبك لأو حيسالة أريمها سياسة دا سوماليا دارن أي نوسو سعوداي بلسمار كان taliska booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa faafayeen ay kaga bixiyeen dagaal gacan ka hadlaha oo shalay ku dhaxmaray shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines iyo rakaab Soomaali ah oo laga keenay dhanka dalka Turkiga diyaaradda oo shalay subaxnimadii hore ka soo degtay gagada diyaaradaha aadan cadeey magaalada Muqdisho ayuu sheegay afayeenka booliska in lagu soo wargeliyay gacan ka hadal dhaxmaray Soomaali rakaab ah iyo shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines booliska ayaa xiray shan rag ah oo Soomaali ah oo lagu eedeeyay dagaalka inay dhaawac gaarsiyeen qof ka mid ah shaqaalaha diyaaradda oo isna la geeyay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho xaaladiisana ay fiican tahay hadda sida uu sheegay afayeenka booliska Soomaaliyeed shaqaaqadan oo garoonka Muqdisho laga soo wariyay ayaa booliisku sheegay inay gacanta ku hayaan sharciyana la marsiin doono ragga Soomaalida ah ee gacanta uu la tagay shaqaalaha diyaaradda Turkish Airlines xilli ay hawada ku jirtay dalinyarada Soomaaliyeed ee falkan ku kacay ayaa la sheegay inay yihiin kuwa laga soo tarxiilay dalka Turkiga qaarkood waxa ka dhacay sharciyada ay ku joogeen dalkaasi halka kuwa kale tana sharci darro markii horeba ay ku galeen waddankaasi ugu dambeyna afayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallim ayaa sheegay inuu sin jirin wax go'aan ah oo ka soo baxay ra'iisul wasaaraha oo sheegaya in dib loogu laabanayo go'aanada hore ay u gaareen gudiga xalinta khilaafaadka ee xubno ka tirsan shaqada uu ka ciyaaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble afayeenka oo raisi sii warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday 7 xubnood oo ka tirsan gudiga xalinta khilaafaadka doorashada
kubaasi oo xilka qaadidooda loo sababeeyay in ay baalmareen anshaxa doorashada. Ilaa iyo hadda go'aan ay qaateen oo dib loogu noqonayo oo la sheegay ma jiro. Waxaa la sheegay oo ra'iisul wasaaraha uu warqaddaasi ku soo saaray ku cad xubnaha guddiga ee xilka laga qaaday ayuu yiri Maxamed Ibraahim Macalimo. Golaha midooda musharaxiinta ayaa soo dhaweeyay tallaabada xilka qaadista, balse waxay dhanka kala dalbadeen in dib loo saxo go'aanadii guddigan horey ay u qaldeen intii ay ku jireen ama ay hayeen shaqada xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada ayaa fasaxay kuraastii la isku hayay ee dacwadda laga gudbiyey, kuwaasi oo kale ah kursiga Yaasiin Fere iyo kursi uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda xilgaarsiinta. intaasi ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahan oo kale taa daawataan, fadlan daawada haddii aad nagu cusub tahay subscribe tanaga iyo laabin gambaleel kana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay nabadgelyo.